Mareykanka ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyn cusub oo ka dhan ah Ruushka, isagoo ka jawaabay waxa uu sheegay weerarada dhanka internetka iyo falalka kale ee cadowtinimada. Talaabooyinkaas oo saameynaya dhowr shirkadood oo Ruushka laga leeyahay iyo saraakiil ayaa looga gol leeyahay in laga hortago faylada xunxun ee Ruushka. Warbixinta ka soo baxday aqalka cad ayaa lagu sheegay in sirtoonka Ruushka uu ka dambeeyey dhacii sanadkii lasoo dhaafay loo geystay SolarWinds, waxayna Moscow ku eedeynaysaa faragelintii doorashada sanadkii 2020. Ruushka ayaa beeniyey dhammaan eedeymaha, waxaanu sheegay inuu ka falcelin doono. Qabateyntan oo shalay lagu dhawaaqay ayaa kuwa faahfaahsan oo saxiixay madaxweyne Joe Biden, waxayna ku soo aadayaan xilli adag oo meel xun maraya xidhiidhka labada dal. Maxamed Cali Aadan, Telefishinka madax bannaan, Star TV.